السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيضا سلامي دمانتين ميل كستا جوجتان I hope دمانتين عافمات قبطان نمعي سنتين ميل كستا حلي كستا إيو ساعات كستا إيدينتا الله سبحانه وتعالى إذن كحفتيو welcome back سو دوادا وينادي اسكو صار نقولنا إيه another video مع عافمات قبطان من نمعي سنتين إلا وحان كريتشانية ميل كستا جوجتا إنا عافمات كوجتان نمعي سنتين دما ولا لها قدان لغا كسو بيرو welcome كسو دوادا ميل إذن كتشعليه ولا لها يقهرو welcome back دمانتين جزاك الله خير فضلا فيديو قلقت نو سارة سبسكرايب أنشار كرين لايك تينو أي دعيفو تاي ويرتاي توق مدي وايدن كوباديني لايك نو سارة وايدن ندي لايكتو لعق إذن كما ربطو خرش إذن كما ربطو حافظ الشيشة كما سو عرابيسو ميادي لودان محاسن نما إذن كتاهي دي أنا بريا نغانا ماتي فيديو قنوك سارة لايكتا إن شاء الله بإذن الله كما ما تنتين دمانتين جزاك الله خير فيديو جيان كغاهلي إلى نحرس جناك ورا بفاميلي كيوريودا وإسراع أو ماسك وجهي مرسنا دور قفاحي وسوي لهدين محد وجهي سكسو ميرويدي محا وجهي كو مرسن ولا لي مرتب مهنو سو مرسن ولا ليالو وجهي كبادو حيستين ولا ليال دادك قربها جوغانا إكران كرايا وقتيقو إلا وقتيقو نو بركي وقتيقو نو حساب سنيه 5 دقيقة ماشان مثل نحبت كل ما انكرتوان كل ما إنا aniga badana maalintii video ma duubo because waa shaqeeya maalintii waqti ma helo habeenkii marka badana videoyada duuba soo saaradeedana badana anoo ka fursan waay ma oo skin care iyo waxyaabahaas baan ku musho waan baxay magaalada naadi habeenkii cashan aadeen soo ay niyo inaan leed soo noqonayo leed hadan soo noqon xilligan video duubi kareemeen habeen barban soo noqonay marka daas bay waxaan si marka inta ku qalalay 15-20 minutes ka faa'iideyso video iska duub marka bal insha Allah bidmillaah karin wuxuu ma waxa wajiga marsan wax dhiba muu hayn hana la yaabina qurba joog baan u nahay social media dhaqan xumadayada waa dhinacan kaga soo dardarsamayna soo halayso tulqaat insha Allah bidmillaah karin wana mahadsantiin anigu waxiisu sheega welcome way hadii wax la sheego hadda wax ku khaldanay hadii wax lagu arko welcome asloon aanay negative iyo ay ahayn laakiin wuxuu inuu sheekana soo mahadsantiin dhammaantiin jazaaka Allah khayr soo insha Allah bidmillaah karin caawa iyo dhaqaalihii videoga waxaan idin la qaybsanayaa family Mareykan jooga oo Soomaali ah masha Allah la baarik budgetkoodii afar caruur iyo hooyo iyo aabe deen badan baa lagu leeyahay insha Allah bidmillaah karin videoga tusaya video kalena waxaan idin tusayaa iska xilliga ay rabaan inay bixiyaan lacagta rabaan inay bixiyaan iyagu sida ay choose karastaan inay ku bixiyaan iyo waqtiga waan idin la qaybsanayaa insha Allah bidmillaah karin video kale aynu idin ka hadlaynaa inta badan waxaynu u maleynaa lacagtaadu hadday badato in saving kaaguna bato waana wax dhici karto suurtagal laakiin inta badan ma aha wax xaqiiqo ah haddii lacag badan ku soo gasho kharash badan inuu u kaabixiyo marwalba faa'iido ma qabtid because wixii ku soo galay intii badnayd ama dhamaanteed way ka wada baxday ilaahuma kunta kuna ku soo galo laakiin lacagta ka baxda ma yar tahay taas ayaa muhiim ah kharashka ka baxa muhiimadu ma aha lacagta ku soo gashay inta ay leegtahay muhiimadu waxa weeye lacagta ka baxda outka ka noqoto kharashkaaga biilashaada wax kasta aad isticmaashid intee bay leegtahay soo inaynu taa focus ka saarno haddii aniga maanta $10,000 bil walba soo gasho sahrana 5,000 soo gasho oo sahra kharashkeeda dhan uu $3,000 yahay $2,000 bil walba uu soo hadha anigoo 10,000 soo gashana bil walba 9,000 ama 9,500 uu kharashkaygu yahay guri weyn deganahay inta badan cunno gawaari qaali ah haysto babay oo 9,500 sahra mar walba iga taajirsan sahro mar walba $2,000 ay save kareynaysaa ama 1,000 save kareynaysaa ama 1,500 ka save karaysaa muhiimadu marka waxa weeye more saving kaagu u bato waxaa badanaya dhaqaalahaaga wax hadii aad invest garaysid hadii wax ku qabsatay mar walba dhaqaalo wuxuu ka bilowdaa adigoo saving haysta saving kaagu marka uu badan yahay waxyaabo badan baad ku qabsan wadi 100,000 haduu ku soo galo aan waxba kaaga soo hadhin faa'iido ku ma lihid qofka $10,000 soo gasho $5 soo hadha ka marka mar walba xooga inuu saarno lacagta kharashka inaga baxa ma yareyn karnaa sidee baynu ku yareyn karnaa marka muhiimadu waa taas ma aha lacagta ku soo gasha hadday badan tahay kharashkaaguna uu yar yahay nimca alaad ku jirta waa runta lacag badan baad save kareyn kartaa laakiin dadka inta dad yar mahaanen lacagtaadu markay badato hankaaga ayaa bata lacagtaadu markay kusoo badato waxyaabo badan baad usii bata baahidaada iyo spenderkaaga iyo waxaad gadanaysid iyo meeshaad tegaysid ayaa sii badata hajata video hore aan bari hore maybe 2 years ka hore aan kaga hadlaan lahay biniaadamku 3 bay u qaybsamaan qof waa qof lacagta ka baxda ay ka badan tahay lacagta soo gasho qofkaas weliga horumar ma gaaro mar walba isaga deen lagu leeyahay mar walba rafaad ku nool yahay because lacagta ka baxda waxay ka badan tahay lacagta soo gasha qofna waa qof
lacagta soo gasha iyo lacagta ka baxda ay isu dheeli tirantoon shilin u soo hadhan laakiin isagaan deyn lagu yeelan deyn qaadan qofna waa qof lacagta ka baxda ay yar tahay oo lacag u soo hadho soo qofkaas mar walba labada qof oo kale uu ka horumarsan yahay marka lacag badan haday ku soo gasho iyo lacag yar haday ku soo gasho waxaad xoog ka saartaa oo ogaataa kharashkaaga ma yareyn kartaa kharashkaaga ma badan noloshaadu waa sidee ma guri qaali aad degantay ma guri weyn baad degantay miyaad gurigaa u baahan tahay guri ka yar ma degi kartaa noloshaada kharashkaaga ma yareyn kartaa lacag badan xoog ma saari kartaa inay kuu soo hadho adigan rafaadna ku nooleen nolosha cidhiidhiga adigoo $1 million kusoo gasha waad ku noolaan kartaa haddaadan dhaqaaleynayn haddaadan garanayn sida loo sameeyo soo mar walba waxaad ogaataa qofka kaa kharashka yari haddii uu qof dhaqaale leeyahay haddii $2,000 ay kusoo gasho oo $1,500 $2,200 kharashkaaga noqdo $800 waxyaaba badan baad ku qabsan kartaa laakiin haddii $2,000 kusoo gasho $1,800 uu kharashkaaga guriga noqday $1,500 ku noolaan kartaa $1,000 baa kusoo galay $800 ku noolaan kartaa 200 ma dhigan kartaa inay kusoo hadho marka muhiimku waa taas ma aha lacagta ina soo gasho gabdhaha tiktok aan ku bartay maasha allah maalin berdhaxaas budget la sameeyay gabadhaas waxay iga sheekaysay ilaahay khayr ha siiyo maasha allah inaan aad u fiican oo yani isbedesho way waxay igu tiri naadiyay $1,200 baan qaadan jiray markaan page-kaaga kusoo xirmay bay tiri tiktok $700 baa laygu lahaa lacagta bay tisaan u ciyaar jo gabadha igu tiri haddaan lacag dhigan lahaa bankiyaan hadday buuxsami lahaa $1,200 baan qaadan jiray deyn $700 baa laygu lahaa lacagta ay soo gasha saan iga bixi jirtay hadday gabadhaas $550 bay qaadataa ayuutay ku jirtaa nolol fiican bay ku jirtaa even dhaqaalaheeda raashinkeeda wax kasta suu isugu baakaysan yahay daadhac male waxay tiri hadda oy lacagtii haaf ka yarta intay qaadan jirtay hadda wax seef karaysaa sababta kharashkeedii ayay yaraysay fadlan videoga like noo saara subscribe and share kale so intaan video kala kulmayna khayr ayaa idin rajaynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamay dhammaantiin kusoo dhawaada videogan budgetka waa family degan wadanka Mareykanka waa hooyo aabe iyo 4 caruur maasha Allah hooyada iyo aabaha labaduba way shaqeeyaan income-kooda joogtada u soo gasha waa $7,720 oo aabuhu sometimes shaqa part time ayuu sameeyaa oo lacag extra ayaa soo gasha maasha Allah laakiin tan waa bilba soo gasho oo og yihiin mortgage waa $2,168 $330 waxay u budget gareeyaan korontada iyo gaaska biyaha 3 bilood ayaa la isku keenaa bishan waxay bixinayaan konton internetka 60 gaaska $320 car payment-iga waxay bixiyaan gaadhiga payment-igiisa $411 credit card-ka waxay bixiyaan 2 credit card weeyaan $370 wixii extra-na way ku daraan way bixiyaan telefoonada $220 cuntada $1,100 banaanka cuntada $150 caruurta sportskooda $130 hooyada spendingkeeda $100 caruurta spendingkooda $150 waxay u baahdaan Soomaaliya waxay u jiraan $200 aabaha spendingkiisu kuma jira isaga part time buu shaqeeyaa marka isaga wixii xaqaas ku dabartaa qashkoodii oo dhan wuxuu isku noqday $5,762 $200 emergency fund-kooda ayay u save gareeyaan sinkan fanka gaadhiga insurance-giisa $180 6 bilood ayay isku bixiyaan bilowba waxay save gareeyaan $180 caruurta waxay u save gareeyaan $100 waxay u baahdaan dhar iyo wax extra rabadaanta sadaqada la dirayo waxay u save gareeyaan $75 bil walba guriga sidoo kale waxay u save gareeyaan $75 hadii guriga wuxuu baahdo waxa soo kale kuma jirto halka kan guriga taxiga ay bixiyaan sanadka bartankiisa ay bixinayaan marka ka sanadka soo socda ay bilaabayaan hadii la heraali ka noqdo kuma jiro budgetka kan sinkin fankoodi marka wuxuu isku noqday $430 income-ki soo galiyo joogtada ha $7,720 kharashkoodii oo dhan marka la isku daro $200 oo Soomaaliya loo diro wax kasta la isku daro $5,762 $200 oo emergency fund-ka u save gareeyaan sinkin fanka $430 halkan lacag badan ayaa lagu leeyahay kuma aan soo qorin insha Allah bidmillah karin another video kale ayaan ku soo sameynaya budget sida aan deynka u bixinayno lacag deeno badan baa lagu leeyahay lacagtan $1,300 ayaa soo hadhay iyo 28ka waxay ku bixinayaan gaadhiga iyo credit card-yada lagu leeyahay lacagtooda oo aan totalkooda wali halkan ku soo qorin marka lacagtan oo dhan waxay aadaysaa deynka lagu leeyahay deynkan ay rabaan inay si dhaqso isaga dhameystiraan insha Allah bidmillah karin soo wax kasta oo halkan ka soo hadhay
lacagta halka kan oo deenka ayay galayso insha Allah bidmillaah karin ilaa waxaan ugu rajaynayaa family kan inuu irsaaqada u waasiyo deenka usoo kasoo fududeeyo deenka lagu leeyahay irsaaqada waasicaasi xafido aad ayayna u mahadsan yihiin inay budgetkooda nala soo qaybsadeen insha Allah dhamaanteena waa ilaahay waxaan ka rajaynayaa meel kasta inuu joogno in Ilaahay ina xifdiyo irsaaqada waasic oo xalaalan ina siiyo intaynu video kala kulmayno khayr ayaan idin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh